السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما نقول نحن نقرأ غير تهودنا قلنا سعتها هل كانوا برت يوتيوب كان كلنا مال بنا قلنا سعتها ما عندنا حكم سقان دون الدجال بقى أنو كدعي إن حدود كده اللي دجان كسومالي ده إلو ذاك تقبل كبكل وحنا قلنا سقان دون موشينو كده هدول ده فدرال كسومالي رجعوا وصر تري أو دعي دون لما تكبشن أكتوبر هدي أنكو مرنا الدجال علوس أيه وحكم دعي دول دجان كسومالي ده إن ماشي له يقانو إن طول ده قرع له هل كاسو هوستك دجمة ده وشاقه إن دجال علوس أيه هل كاسو أحمر أورك الشباب يعدم ذا اليوبوليسكا عدم اليوبوليسكا أو هيجن كجري تن يورك الشباب أي كجستين نقدها ذلك إثيوبيا أي واحد لي هل كاس إن دجال آدوب أنا لقى لنا أورك الشباب مدفر بدن أيون نسوح الدجال كاسي إن أورك الشباب وحشك تن إن يدلين إلى كنتن اليوبوليسا أو أي كجري سد حسر كال مركا إن تاسنا إن ملحق جنكر أو أي جا أي برتو ذا صادقي إن وحين شجن إن اليوبوليس كات كادن لكن كلا اليوبوليس أي شجن إن يطول ذا إن قرع على أي قبسدن إن كسر إن أورك الشباب دجال كاسي إن كدب إن أكد لي ركفر بدن أو أدي أدو بدن مركا إن ورك وحال شجيا إن ولي إن هالكاس عيد مدل يبوليس كعنتو أكو حيان إن محلي لا هي شجع هالكاس إن أكو سقيان تولو إن كلا أكو سير دودو إن تولو ذا قرع له إن دجال كان أيا دوس عدو دجال هر أو قد عيد دجال نداسي إن لو مال كور أي هالكاس كود دجال من تولو إن أدو دو هالكاس مركا وحال لي هي أورك الشباب إليو بوليس ولي وأسبع سنة يان دجال كودن ما دمانين مال بانت كتم بيسن وسي كوريا دت فر بدن أي سوي ديني إن عيد مدا إن أورك الشباب محاد دوا دجال دول دجال كسومالي ذا يه هالكاس إن محين إيشيك مرة البوير أو قاضي أنا أو سي سعدان دتك وسؤال شو اسوي سويدين يعني لكن ما كان أورك الشباب اللي رادو ما قالوا البي سومالي جوكتا أي بيكسنا يعني مال كستو أي سومالي جوكتو وير رأيكو جينين يعني إن دتك مقالة مقدسي جوك دبك كوهين وأرجني كوه قبل هذا بقول إيباي جوك وأرجني دبك كوهين إن بدلان إهيران وأرجني إن جبلان وأرجني مال أي دافعين مالين ما كاس مال أي دافعين أي أورك الشباب أي دجال كدينا يعني مجرو وأنا لول كسومالي ده دتك سومالي ده أي لاين أمي سوملايان إن دتك الملايان وحي أت أدو بتاعين عيد مدر سومالي ده meel walba ay joogan ama gelin gashanaad ha joogan ama Soomaaliya gudeed ha joogan dagaal iyo xabad la daba taageen marka laga reebo reer harkeysa oo Soomaaliland lama taabto Soomaaliland dhulkooda waa lama taabtaan in waxa way in qarax qofkii la aadana waxa way wala soo qabana telefoon ayaa laga hormarna in xogtaas ee dadka Soomaaliyeed oo dad farabadan oo Soomaaliyeed ayaa hayo in taleeshub ayaa baalweyd ka dhawaajiyay in Hargeysa laga soo abaabulay in Uruk Al-Shabaab hadii ay warkaas waxba ka jirina in way ka jawaabi lahaayeen oo waxay dhilayeen anaga maana soo abaabulin teda kale in wali ma maqashay Hargeysa ama Burco ayaa qarax ka dhacay oo Uruk Al-Shabaab ka geysta ma jirto in waana dhul Soomaaliyeed oo waa labo meel oo isku muuqato Puntland oo dhow waa aragt qarax ka dhacayo iyo dhibaatada ka dhacayso in maalaha la yiraahdo isheega dhankan kale ee Soomaalida koonfurteed in mar walba aragtay dhibaatada iyo qaraxda ka dhacay hoggaanka ururka shabab dadka ugu sareeyo waa reer Hargeysa in kan dhaxal suga ahaa oo durad la dilay waa reer Hargeysa marka waxa arki kartaa kii hore oo la dilay oo ururka shabab ahaa in waa reer Hargeysa asagana marka nin kale looma dhiibi karo waxa way in dhibaatada marka uu badan ba Soomaalidan kale ayaa haysta moogii in Hargeysa iyo dhulkaas in shaqo kuma laha marka إنه حلية هذا إنه دولة فدرال كسومالي أيضاً داقية فربدن أيك ودي أو دجال فربدن أي هالكاس أوركال شاب كل شيء إنه ما كلي راد ليو بوليس كأيجنا دجال كده أديار كروبن عيد مي توبيا نقبل كده كسوق كده ويجرن إن دجال كإن أوركال شاب لو جيرن وسيبلارنا يا إن مال ما إنه أتيل شيء جاي إن على دار اللي دلي أو ركال فربدن سراكيل اللي دلي إن تلي قرقة بشير قرقة من اللي راسكنا اللي دلي أو اللي جري إنه حوقا بالسنة جب هذا مركا إنه حاكلوا أيجنا اللي دلي إن ندير يعول كحسب دار ويس دكتورها سيد الأشياء جاي مركا إن أوركال شاب أيجنا نفط كده جب كده ما ير een way dagaalamayaan oo waxa way dagaal madeenayaan iyo qaraxyo laakiin ayaga naftooda saraakiil sarsara laga cunay marka dhibaatada ugu badan ee halkaas ee laga soo sheegay waxa leeyahay ciidamada liyo booliska waa niman aad u diyaar garoobay dagaal joogto ah ee ururka shabab isku hayaan maalinba maalinta ka dambeyso dhagta isku haya laba maalin haddii kasoo wareegto ururka shabab iyo liyo booliska farsaaray liyo booliska waa ciidamo aad u tababaran oo mar walba ee u diyaar garooba dagaalka ururka shabab maadaama ee al-shabab ay san jirin qof ay dhaafayso iyo xuduud ay dhaafayso hadda waxa la leeyahay meelo badan ay saaka ciidamada liyo booliska ku banaariyeen xalayn halkaas ay kula dagaalameen in tuulada quracle iyo meelo kale hoostaga iyo deegaanka washaqa waxa gacan ku hayay ciidamada liyo booliska ururka shabaabnu ay sii baxsanayaan saaka waa bergi waxa la leeyahay meelo fara badan ay halkaas ka sii bursanayaan dagaalkuna aad wali moosa dhamaanin ba hadda ma lagu kala bixin ba dagaalka in maadaama ay nimankan la sii jabiyay haddana wali way sii dagaalamayaan meelaha ee duurka ay ka dagaalamayaan nimanka liyo booliskana waxay leeyihiin kama harayn haddana kaarno biri hadalana soo weerareen marka liyo booliska dadaal iyo dagaal culus ayay ku jirtaa in waxa la leeyahay halkaasna guulo far badan ayay ka gaareen in nimankaasna way arkeen inaysan dhaafeen in gelinka shanaadna in mar walba dagaal in ay dhibaato ay gaarsiiyaan ay rabaan marka dadka way isweydiinayaan maxaa gelinka shanaad dagaal loola daba taagan yahay maxaa Soomaalidan kale koonfurta loola daba taagan yahay in maxaa in Hargeysa iyo qaraxyo dhibaato loo geeyay had kor waxa la sheegay in shan qofood hal gabar iyo afar wiil loo diray oo Hargeysa oo ay direen nimanka liraada Caldeer iyo Faashan gole
dheer halkaas ay waxaan gaarsiinaynaa dacwada in aan shan qofoodna markay meesha tageen oo qaraxyadii iyo wixiina ka diyaar rabeen shantoodii baa la baxay ilaa haddana la ii geeray aan ugu sheegay marka dadku waxay yihiin majaab ee soos ayay ka xiriireen in ururka al-shabaab iyo reer Soomaaliland waa is ogyihiin aan leeyahay sababtoo ah in haddays waxba iska ogeyn qaraxyadan iyo dhibaatadan weligood maya arkinba marka haddii aan taas ka gudubno waxaa laleeyahay waxaa soo baxaya mashiino isla markiiba dowladdii oo shan bilood aan jirin waxaa soo baxaya mashiino culus oo laga keenayo dad ay ku jira dowladda federaalk soomaaliya dadkaasina waxaa ka mid ah in ugu horreeya gabadha gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka golaha shacabka ah sacdiyo samatar gabadha sacdiyo samatar ah waxaa laga keeni doonaa mashiin bishan dhammaadkeed marka baarlamaanku kala fadhiga labaad ay yeeshaan taasoo hadda fasax baarlamaanka oo hadda fasax ku maqan waxaa laleeyahay marka sacdiya mashiinka laga keeno oo xaalkeeda ama badbaado ama xilka laga tuuro waxaa kaloo ayadana loo gudbi doonaa ra-iisul wasaare soomaaliya xamse cabdi bare oo asagana mashiin laga keeni doono mashiinadan waxaa dhaqaale ku bixinaya dowlada carbeed oo danta ay ka leeyihiin aana la ogeyn dowladda ay tahay laakiin weli saxa looma magacaabin laakiin maalmaha soo socda ay soo bixi doontaa waxaa laleeyahay sheekh aadamadow naftikiisa in xilka laga tuura laga yaabaa laakiin sheekh aadamadow wuxuu samaystay tiirar ayuu baarlamaanka dhex samaystay maadaama uu ogyahay in lasoo weeraru doono ninka la yihahda mahad salaad iyo oo niisa ka tirsan ugu sarreeyo iyo aadamadowna beryahan waxaa laleeyahay khilaaf ayaa u dhexeeya marka mashiinada meelo fara badan ayay ka jiri karaan oo isqabqabsiga wuu iska badan yahay laakiin waxa ugu badan oo hadda targetka la saaray waxaa laleeyahay waa xamse cabdi bare iyo sacdiyo samatar oo ayadana xilka in laga qaado laga tuuro la rabo marka xilkaas yaa loo xil saaray inay saas sameeyaan oo mashiinkaas dhaqaale ku qaadanayo oo halkaas wax ka diyaarinayo haddii aan idin sheegno waa ninka la yirahda abshirow oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka kaas ayaa wuxuu diyaarinayaa mashiino xilka looga tuurayo labadaas qofood waxaana la hormari doonaa sacdiyo yaasiin samatar oo la geyn doono baarlamaanka mashiinkeeda marka koowaad waxaana ku xigi doona ra-iisul wasaare xamse cabdi bare marka qorshahaas bishan october dhammaadkeeda ayuu soo geli doonaa suuqa xogo sir ah aan helnay ayaana sheegayo in labadaas qofood loo socdo waa mar biyo kama dhibcaan waaye dowladda carbeedana dhaqaale ku bixinaya danta ay ka leeyihiinna lama ogaan karo madaxweynaha soomaaliya naftikiisa culays ayuu dareemayaa waxaa la leeyahay asi naftikiisa mashiinkiisa uu dambeyn doonaa laakiin hadda wax mashiinka laga keenayo waa labadaas qofood waxaana dhaqaale ku bixinaya dowladdaas marka xamse cabdi bare weli siyaasad ahaan uma furfurno oo lama socdo xaaladda meesha ka jirto laakiin gabadha la yirahdo sacdiya samatar way maqashay in xaaladdu ay bareshirkaas uu jiro waxayna samaysatay ururada haweenka iyo baarlamaanka dadka ku jiro iyo xiriiro fara badan ay samaysay iyo galaangal fara badan waxayna leedahay hadhow markii mashiinka laga keeno hali difaaco oo macnaha qorshahaas ayaa socdo way ka wareeshay maadaama naag siyaasadda wax ka fahamsan ay tahay marka waxaa laleeyahay ugu dambeyn inay isdifaacda ayaa laga yaabaa laakiin maalmaha soo socda ayaa suuqa laga ogaan doonaa warkaasna waa war sir ah oo naga soo gaaray soomaaliya waxaa laleeyahay mashiinada durbo way bilaabdeen baarlamaanka dadka ugu jiro dhamma jadiid waxaa laleeyahay waa laga sii awood badanayaa oo muxaafad iyo mucaarad inkastay baarlamaanka kuwada jiraan haddana muxaafidka ayaa daciif ah oo aan sidii laga rabay aan sameynaynin oo maalinta ka dambeyso aada usii daciifayo maadaama laga guuleysanayo nimankaas la yihaahdo dhamma jadiid sidai ay rabeen waxba ay u socon la-yihiin waxaawaaye cudad muuqato oo waxay ka la-yihiin aleeyahay baarlamaanka oo 200 ama 300 ama 250 xataa gaadhaysa ma haystaan dhamma jadiid waxaa laleeyahay waxay haystaan baarlamaanka ku leeyihiin 80 ilaa 70 ayay ku leeyihiin marka taas ayaa la yaab ku noqotay madaxweyne xasan maxamuud isagoo kaas qorsho kale raadinayo oo dadka dhamma jadiidka awood ugu yeelo baarlamaanka federaalka si ay xog u yeeshaan taasna waa xoogaha sirro ayadana soomaaliya naga soo gaaray akhaaray waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan tan iyo kulan dambe xiisale waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.